Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta si rasmi ah ugu shaqo bilaabay xafiiskiisa ayaa kormeer ugu guurgalaya howlaha shaqo ku sameeyay qaybaha kala duwan ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha uu ka mid yahay kan Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka. Shaqaaluhu kula kulmay xafiisyadooda oo xilligaas ku jiray shaqo maalmeedkooda ayuu Ra'iisul Wasaaruhu warbixin ka dhageystay wuxuuna u muujiyay kalsooni ku aadan inay shaqadooda halkii ka sii wadaan isla markaana ay dardar geliyaan waajibaadkooda shaqo maadaama ay muhiim u yihiin fulinta qorshayaasha hortebinta ula xukuumadda. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la yeeshay maamulka iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, hogaamiyaasha tiirarka mudnaanta u leh qorshaha xukuumadda ku shaqayso wuxuuna kula dardaarmay inay dardar geliyaan shaqooyinka muhiimka ah ee horyaalla xafiiska Ra'iisul Wasaaraha oo hormuud u ah howlaha xukuumadda. kormeerka Ra'iisul Wasaare Xamse oo ay ku weheliyeen Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, maamulka xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaa markuu soo dhamaaday waxaa warbaahinta u warbixiyay ku-xigeenka xogayaha joogtada ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Faadumo Cabdi Cali. Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu waqti la qaatay shaqaalaha kala duwan ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha isagoo kormeer ku sameeyay qaybaha kala duwan ee xafiiska Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, shaqaalaha kala duwan iyo waaxaha kala duwan xafiiska bii'ada iyo deegaanka. waxaa runtii Ra'iisul Wasaaraha uu muujiyay in shaqo wanaagu ay ku qotonto ilaalinta waqtiga iyo isla markaana joogteynta dadaalka xafiis walba ka socda. sidoo kale Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in shaqo kasta oo socota meesheeda laga sii wadi doono, shaqaaluhuna ay kalsooni buuxda ku shaqeeyaan sidii shalaba uu ku cadeeyay khudbadiisii xil wareejinta. sidoo kale wuxuu Ra'iisul Wasaaruhu ballan qaaday in si joogto ah warbixinada loo kala qaadan doono heerarka kala duwan ee dowladda oo xafiiska Ra'iisul Wasaaruhu uu hormuud ka yahay hirgelinta aragtida iyo barnaamijka ay ku shaqeynayso xukuumaddan. wuxuuna runtii kalsooni 100% geliyay shaqaalaha inay si howlkarnimo leh oo hufnaan leh oo daacadnimo ku leh hawshooda u gutaan. waxaan rajaynaynaa insha Allah Ra'iisul Wasaaruhu inuu wada tashiyo kala duwan sameeyo maalmaha soo socdo dhismaha xukuumadda ku aadan dardargelinta howlaha dowladda. insha Allah wuxuu la kulmi doonaa qof kasta oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya haday heerar kala duwan joogaan, haday agaasimayaal guud yihiin, haday yihiin wasiirada hadda xilgaarsiinta, haday ahaan lahaayeen hay'adaha madaxa bannaan, guddiyada madaxa bannaan, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan cid kasta oo howl muhiim u haysa qaranka si loo daadajiyo awoodda isla markaana Ra'iisul Wasaaruhu u helo warbixin maalinle ah howlaha qaranka ka socda. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.